الرحمن الرحيم ساكا واي بيشو تهي سدين لا تكا ماج وحا انو واحد هولا قودي لولكا يو دقمدا تيم كتسان او صوب حاني حوغيها دقمدا وحا نصوب حاني انا انو انو وددن اسكويس كبولشو يو كتما دا ودا جرحل انا انو قري كامي دا قريها او صوغ لا وددا انو ديبو قعلنو qorshahaasna waa qorshayaasha magaalada aan dhamaanba iskuulsida la rabo in lagu hagaajiyo lagu qurxiyo magaalada marka een waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan halka dar ka qabaan waxa kamid ah 2 mitir in guriga noqdo guriyaha dhan oo wadada ku jirana saas si la mid ah in magaalada dhamaanteed la hagaajiyo oo ma taqaana wixii wadada soo gala aanu wadada dib looga celiyo wadadu waa muhiim waxa muhiim u tahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in dadku ma taqaana ay parking ka helaan inay ma taqaana ay dadku ay wadooyinkii baabuurtiisa arkaan space maadaama space tahay wadada ka imaanaysa bariga midda ka imaanaysa waqooyiga midda koonfurta ka imaanaysa iyo midda galbeed ka imaanaysa in baabuurtiisa arki karaan oo aysan noqon wado aan isa arki karin oo ma taqaana baabuurtii ay accident sababi ka dhaa marka si aan uga hortagno inay dhacaan accidentiyo xeefal badan waxaan rabnaa inaan wadooyinka dhanba iskuysida dhan ay noqdaan wadooyin afarta dhinac la iska arki karo ama bacdu agaasimaha waaxda howlaha guud iyo isla waaxda howlaha guud oo injineerka degmada dhammaan waxaan ku salaamayna saanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh saaka waxaanu taagannahay waa iskuyskii wadada wadajir iyo bulsho ay isku goyn jireen halkaasoo runtii waqti dheer intii laamiyada la saaray dadku dhibaato iyo baahi labadaba ku qabeen taasoo ay sababkeedu ahayd shilal badan ay ka dhici jireen taasoo ay kale marka aanu aragnay baahiyaha laga qabo aanu garowsannay in dadka iyaga deegaanka degan aanu dib uga kacno guryahayagii aan u duusanno si gaadiidka halkaa maraya iyo dadka meesha marayaaba u kala badbaadaan gurigan hadda aan saaka duminayno guriga ka soo horjeedaanaa lahaay horey baan u dumiyey guriga haddan iga soo horjeedana waanu saaka duminaynana hadda gacantaaba lagu hayaa xoog iyo jajoob midana wax lagagama dumin istaala iyo wacyigelin aanu isu samaynay iyo baahida bulshada oo ay qabto aanu ka jawaabayno si gaadiidkaas iyo socodka loo helo ayaanu guryaha iyagana u duusanno saasay ahayd waana waajibaadna saaran waxayna ahayd in wadadu ay ballaaraato in aarga la geliyo si wadooyinka laftigooda meel ay baabuurtu iyo baabuur walbaba seftigiisa loo helo baabuur walba wadada uu leeyahay uu u maro iyadoo ay kan kalena uusan ka kala arki karin insha allah biidnillahi alkariim wadadaasna saasay tahay waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa cidda hadda saaki gurigan la duminayo iska leh oo reer xuseen muuse leeda ah insha allahu iyagana waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo horumarka bulshada loo hayo oo ay qaybtooda ka noqdeen iyagana aada baan ugu mahadcelinaynaa shacabka reer galowana waxaanu leenahay wadooyinku waa ka muhiimsan yihiin guryaha waaweyn oo la dhisayo cid walbana ha u diyaar garowdo oo wadda degan inay wadadaa ka baxdo ciddii aan wadda haatan deganaynayna haddee nadaafadeeda iyo kliinka meesheeda iyo waddankeeda inay nadiifisaba looga baahan yahay waxaan shacabka ugu baaqaynaa wadooyinka meelaha dadka nasiibka u helay laamiyadu marayaaniin cid walba inay ka ilaaliso laamiyada inay ilaaliyaan qashinka iyo biyaha lagu daadinayo iyo dufanka lagu ilaalinayo in laga daayo waayo kharash badan iyo lacag badan baa ku baxda dalkana innagaa iskale dadkana innagaa iskale dadka innagaa iskale dalkana innagaa iskale insha allah biidnillahi alkariim intaas baanu leenahay raxmatullaahi wabarakaatu gurigaan aniga xunoole xuseen muuse leedo waxaan u duminayaa dad danta dadweynaha ayaan u duminayaa anigoo raalli ka ah dowlad iima khasbin booskayga anigaa leh 50 sanaan deganaa wixii gacan qabada dowladdu waa ka sugayaa waana ii imanaysaa maasha allah waale odagu waa mahadsan yahay waxaa la rabaa hadda muwaaminnimada uu muujiyey ninkaas isii dowladda ugu xilqaantay inay dowladduna u diyaariso dadka meeshii ay la geyn lahaa iyo wixii ka baxay sidii loogu celin lahaa sida xogayuhu sheegay annagu shacabkuna waxaan rabaa haddii aanu saraakiil nahay iyo haddaan shacab nahayba xogayahana uu mahadcelinaynaa sida u shaqaynayo oo tawracaada oo dalka iyo dadka ugu shaqaynayo oo ugu dhiiranayo in dalka waxa weeye owner inuu yahay baa muuqata
qofka marka milkiilaha uu yahay dalkiisa iyo dadkiisaba waa u danqanayaa marka xoog ayaa annagu ku hambalyeynaa ilaahayna ku nabad yeelo odagana u hambalyeynaynaa.